واسوحنما أربعة تاريخنا يكون بيغان تاي سيدي تبانك بيشا مي سنة لبقون لبي لباتنك كسو دبادة واركس وحنما شبكة سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا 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 قعان كو ديقلي يومد الصومالية قمادي إفهد ياسين حاج داهر أيا قبي أهم بيساقة بحسد دالكا kadi markii uu ka wareelay in lagu daba jiro asaga iyo saraakiishiinista ay dadku u leen jiray siyaabaha macna darada ah sidoo kalena dhibaatooyin jiray qof walba ka fikir duwanaa kaliyi taliyaha arxanka darnaa ay dhawaan xilka laga tuuray maxamed cabdullaahi farmaajo faad yasiin oo muddo badan ahaan inay adag tahay in la wajaho sidoo kalena lagu naaney si jir milkiilaha dawladda ayaa mar qura awoodiisa la wiiqay wixii ka dambeeyay markay isku dhaceen isaga iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble kaas oo si la yaqaan dhulka ula galay awoodihii uu ku faani jiray faad yasiin wuxuu ka qaaday xilki nisa wuxuu u diiday inuu ka soo dego magaalada muqdisho wuxuu ku silciyay magaalada jabuuti wuxuu ka hor istaagay xilki uu rabay ee gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka sidoo kale waxa uu u diiday kursiga xildhibaanimo ee uu beledweyn ka soo dhacay roble markii uu dhan walba ka garaacay fahad yasiin ayuu ugu dambeyn u soo jeestay inuu cadaaladda horgeeyo kadibna xabsiga ku hubsado dilaaga qosle ee fahad yasiin xaaji daahir intii uusan fahad yasiin dalka ka baxsan ka hor ayaa waxaa soo baxay warbixin sheegaysay in fahad yasiin looga yeeray maxkamadda ciidamada qalabka sida maadaama ay ka yaaleen dacwado ka dhanaa isaga oo ay ugu horreysay dilkii igraan tahliil faarax iyo weliba xildhibaanad aamina maxamed cabdi allahu naxariiste fahad yasiin ayaa ka warhelay xin lagu soo maqan yahay islamarkiiba waxa uu jirtay tikid dalka ayuuna si deg deg oo dhuumaaleysa ugu baxsaday maadaama uu weli garoonka aadan cadda ay joogaan askartii iyo saraakiishii oo isaga maamuli jiray wuxuuna dalka ka cararay asagoo ay u taala warqad looga yeeray maxkamadda ciidamada qalabka sida gacan ku dhigle fahad yasiin ayaa goobjoog u ahaa doorashadii dhawaan dalka ka dhacday ee afka ciidda loogu daray keligii taliya ina farmaajo halkaas ayuuna weji gabax kala kulmay markii uu xildhibaano badan lacag u qaybiyey asagoo islaa xildhibaanada ku kala furfur lacagta kadibna intooda badan ku iibso waxaase ku dhacay arrin uu qaadan waayey lacagtiina waa laga cunay codkiina farmaajo ayaa la hareer mariyey arrinkaas oo ay soomaalida ku sheegaan ka cun oo ka coday intii aysan doorashada dhammaan ayaa muuqaal yar oo kooban laga soo qaaday fahad yasiin oo carab aanay ka muuqato kana sii baxaya albaabka dambe ee teendhada afisyoni horaa loo yiri shee walbo buuxsamo wuu noqsaamaa fahad yasiin haddii ay soo martay maalmo aad looga heebaysan jiray kulankiisa iyo sawirkiisana qaybo weynay lahaayeen maanta waxa uu maraa heer uu nafsadiisa dalka ugula cararo asagoo ka baqaya in jeelka loo taxaabo haddii uu ahaan lahaa nin bulshada soomaaliyeed wanaag u galay oo afkiisa iyo aadankiisa laga nabadgeli lahaa maanta dalkiisa ayuu si xornimo leh ugu noolaan lahaa halka uu maanta asagoo dulaysan oo wejiga maaska ugu xiran uu si dhuumaalaysi ah dalka ugu cararay madaxweynaha dooran ee dalka mudane xasan sheekh maxamuud waxa uu markii baarlamaanka 11aad codkooda ay siiyeen axaddii lasoo dhaafay si cad uu u sheegay in dowladdiisa aysan samayn doonin ka arsi siyaasadeed erigaasoo loo fasirtay siyaabo kala duwan dooda adagna ay ka soo laabteen dadka qaar ayaa isweydiinaya in xasan sheekh maxamuud uu eriga ka arsi booskiisa geliyay isla xisaabtan taasoo muujisa shaki ah in madaxweynaha dhawaangalka ah uu soo laabayo eedaha ka dhanka kooxda hadda baneynaysa madaxtooyada ee gabootfalada waaweyn geysanayay shantii sane ee lasoo dhaafay shaqooyinka hor yaalla nidaamka cusub waxaa ugu horreeya la xisaabtanka shakhsiyaadka dembiyada waaweyn galay kuwaasoo qaarkooda dacwado ay ku furan yihiin yeelkeeda ee awoodo siyaasadeed awgeeda loola xisaabtami waayey hadda waxaa isha lagu hayaa sida arrinkaas uu u maareeyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud xasan sheekh waxa uu xor u yahay inuu cafiyo wixii isaga shaksi ahaan ama koox ahaan dhibaato loogu geystay balse waxaa waajib ku ah inuu la xisaabtamo shakhsiyaadka gabootfalada galay ee farmaajo fahad yasiin khayre kulanajiis yaasiin fari biixi wadna qabad xijaar iyo qaroole ay ugu horreeyaan waana tallaabo ay indhaha ku hayaan shacabka soomaaliyeed sidoo kale xasan sheekh maxamuud waa inuu dib u soo celiyo shaqaalihii shaqooyinkooda ku waayay beegsiga gaarka shantii sane ee lasoo dhaafay islamarkaana uu soo celiyo jagooyinka saraakiisha ciidanka qabqabyaaladeedka darajooyinka loogu rifay dib u eegisna ku sameeyey shaqaalaha iyo ciidanka la naasnuujiyey kooxda xafiiska baneynaysa gaar ahaan farmaajo wuxuu dhammaan safaaradaha soomaaliya dunida dacaladeeda ku leedahay ka howlgeliyey dhallinyaro isaga ku heyba halka kuwa qabiilada kale ee hore u joogay safaaradaha uu shaqada ka raacdeeyey nidaamka cusub ee talada la wareegaya waa in uu baaritaan ku sameeyey arrinkaasi kooxda waqtigu ka dhammaaday ee doorashooyinka ku guuldareystay waxa ay shantii sane ee lasoo dhaafay u taagnaayeen hirgelinta siyaasad kala arsiya ka adkaansha caburin iyo cagajugleyna waana lama huraan in wax laga weydiiyey dhibaatooyinkii ay geysteen xasan sheekh maxamuud waxaa laga sugayaa isla xisaabtan dhaba daawadeel waxaa daawanaysaan warka sirta meediya qeybihiisii hore markan haddii aynu eegno qeybaha kale ka arsan warkayaga madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa isku diyaarinaya sidii uga soo guri lahaa xarunta looga arrimiya dalka ee filla soomaaliya isagoona haatan guri weyn ka kiraystay aagga garoonka aadan cabdulla cismaan adan cadde ee magaalada muqdisho maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaana haatan agabka ka yaala filla soomaaliya ka aruursanaya isagoona codsaday
إن إلاي يسدح إن شاء الله سيو سي أقب كاكي ألا فين لا سوماليا وغاسو دابوشو إسلامر كان ودقو غوريقو كاكيريستي أقرون كادن عبدالله إسمان أدن عادة قيسا مدح ويني وري دالكا محمد عبدالله يفرماتشو وهادو قحو ماذي قول دردي حنون كبادنادو كلاكول مي دورشادي كاد عدم قلد مغدشي عاصمة دا سوماليا أيانا ها تنمر كالاقاسو تغو إن فين لا سوماليا ويسكود ديارين أيو كسو غوريتان كيدا وحو عاصمات داكا ودا كولموا وين أو كدون ايو سيدي وغو أساسي لها غولي معارضة دولاد حسن شيخ محمود إنكا ستوفر ما شو بلان قادي إنو لشاقين دونو دولاد حسن شيخ محمود مدحويناها طبراضي سوماليا فرماتشا يانا هاتن دونيا إنو سودا ويستمو شرحين تاكوهن قوبي حلكا وغو سريا دالكا هو أسوو دون ايو إن غولي أي كومي دي سيهين الدوانو كشعي مغلادة مغدشو اي عاصمة دا الصوماليا مدكو سيمان شانساني بر او فرماتشو كنا لون اي حرون تفل الصوماليا اي هاتان وحا موقان اي ان قبي هانبو سو قبا قبين دونو نلوشا حرون تا لغارميو دالكا محمد عبدالله فرماتشي يقويس كيسا اي انا هاتان في الصوماليا إساقا صوبحيا يدو مانتا لأركيي قديد في الصوماليا كصرر ياقبكا مدحويني هوري دالكا محمد عبدالله فرماجو مركا لغا صوتوين مدحويني هوري الصوماليا محمد عبدالله فرماجو كسو قوري يحرونتا في الصوماليا دالكا لوغا عريميو وحالا بدع الشي قدن بيسجري ورره وصول سلدح مريكو وصوكو أدنا إن عيدا مدحو قد دالكا الصوماليا هدي دورشاد الوغو لست محمد عبدالله فرماجو أي سي أودا kula wareegi doonaan gudahan dalka garahna caasimadda magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya xogtaasi oo cabsi badan ku beereysay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya waxana meesha ka baxay markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsidii laga qabay ciidamada xooga dalka Soomaalida ku aadaneed in si awooda ay dalka kula wareegi doonaan hadii farmaajo looga guuleysto doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa gabi ahaanba dabaaldeg xoogan sameeyay ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan iyadoo cabsidii laga qabay ciidamadana ay noqotay mid aad u yaraata maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu horey madaxweyne dalkan uga soo noqday isla markaana mushaarka ciidamada iyo shaqalaha dawladda uu ku qiimeeyay hadba aqoonta qofka uu leeyahay waxana haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xarumaha dagaalka ku sugan la soo sheegaya in taageero xoogan ay u muujinayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyadoona farmaajo kalsoonidii uu ku qabay ciidamada ay ku aadaneed haddii looga guuleysto talada dalka in ay gadood sameyn doonaan isla markaana caasimadda Muqdisho si awood ay kula wareegi doonaan farmaajo ayaana ku hungoobay riyadaasi maadaama ciidamada ay soo dhaweeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada ayaa ku qancay madaxweynaha cusub hoggaamintiisa waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la shaqeyn doonaan isla markaana ay diyaar u yihiin in ay dardar geliyaan howlgallada ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab waxaa la filayaa in dhowrka cishe ee soo socda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya isbeddel uu ku sameeyo hoggaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ugu horreeya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Udwa Yusuf Raage oo dhowrkii sano la soo dhaafay si aad ula shaqeynayay xafiiska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddel ku sameyn doona taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ciidamada qalabka sidee ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka gaar ahaan duleedka caasimadda ayaana haatan waxa ay muujinayaan qanaaca ku aadan hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo cabsi aan ka muujinaynin mushaarkooda maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mas'uul la soo tijaabiyey hoggaamintiisa guud ahaan daawadayaal inta ayaan ku soo afmeeraya warkiid ka daawanaysan jeneralka Sirta Media tan iyo kulanti dambe nabad Sirta Media.